Now I am in Juba Hypermarket in Mogadishu, Somalia. Sabta uqran waxaan ma hawaa ingiriis samahan. I don't know even why. Discount way ma. Yarki mesh gida wuxuu leeyahay discount way. Waxa heli kara. Kano kale asagana runtii aad u fiican yahay. dadka sameeynaa video kale aad u jecel yihiin inay xafiiskooda ka soo muuqdaan cagaar. Assalamu alaykum guys. Today I'm going to vlog for you another beautiful and amazing Somali vlog. Now I am in Juba Hypermarket in Mogadishu, Somalia. So this will be absolutely amazing vlog. And as usual, it's not only me. So the cameraman guy is Isma and the right behind is Hanad. So inshallah we're going to film the whole thing amazingly and nicely. So let's see the whole building, which is called Juba Hypermarket. Inshallah, waxaan arki doonaa waxyaabo aad iyo aad u qurux badan ee dukaankan ama mallkan waa mid ka mid ah Muqdisho kuwa aad iyo aad markaas ugu qurux badan hadeen qoto dhanka quruxda sidoo kale hadeen qoto dhanka wax kasta in laga heli karo hadii aad tihiin dad oo qurba joog ah ama sida u taqaan Soomaali diaspora meeshan wax kasta laga heli karaa gudaha gali doonaa wax kasta oo meeshan laga heli karana waa si doona inshaallah ila socod inshaallah la socod wanaagsan Okay, so first, when you enter the main gate from Juba Hypermarket, you'll see De Facto. So when you see De Facto, keep going and you'll see the main gate. To harkesa albab kuwain Juba Hypermarket wakana gudaha ugalena sido kare wahayin sido na wakasto gudaha kujiro iqeb walbo inshallah. Anasarag inshallah. So gal gudaha. Okay guys, so this is the first section when you see Juba Hypermarket. This section is called, as you can see here, breakfast. Qaybta waxa way qaybta quraacda, marka waxa laga heli karaa wax kasto oo qofku u baahan yahay inuu quraac cuno subaxdii. Waxa laga heli karaa qaybtan, so you can find this place everything for breakfast. So let's see what we can find here. So let's see, come on. So halkan waxa ka heli kartaa waxyaabaha oo loo yaqaan cereal-ka. عيال دياسبر وايز تقانين so you call عيال سيريال وكوانا سيريال كوران كان هذا أوجد دو حواي كريسبيس كواي سيدوك الوحا الهلي كرا قيبتان والهلي كرا نوعيدان هوس نوحا سيدوك الكجرو وحيابي كلو إيغان اللميت كها قيبتان وقلن وحواي وحيابي السوح دي لعون لها كي قيبتان كلا دانا أفيرنا إيغان وحا الهلي كرا وحيابيه أو مركاسي So and also this part is still you can find something for breakfast وحيالي كرتا وحيابان وقلن like this one extra dam waxay heli kartaa calenta waxay heli kartaa waxyaabo badan ah heli kartaa so aan aragno inshaallah qaybta kale qaybtaas kale aad doona qayb saddexaad waxa aad doona qaybta confectionery aad doona inshaallah let's see okay so now we arrive the section of confectionery or the way you say sweets so halkan waxa heli waxa heli kartaa wax kasto oo ku saabsan macmacaanka waxa heli kartaa shukulaatooyinka kala duwan tan ugu caansan saas leeyahay sneakers waa la heli karaa kit kat wala heli karaa sidoo kale qaybtan sidoo kale waxa ku jira wali wax kasto oo sweets ku saabsan ku jiro wax la soo koobi kara ma ahan waa sweets aad iyo aad markaas u badan insha Allah meesha aad bay weyn tahay waxaan rabnaa inaan aadno qaybta ku xigto ah qaybta afraad asagana hadda waxa soo aragnay qaybtii afraad soo aragnay saddexaad waatana waxa tagi doonaa labaad insha Allah aan aragnay idana maxaa way meesha heli karnaa okay so this section now is biscuit and wafer wa qaybtan waxa laga heli karaa waxyaabaha biscuitka ah نمبر كو حق قرن 28 أما لا تسديد لكن ده وسم ميستيك قيبت صبح هي قيبت سدحات قيبت ما حواي قيبت إلى بعد وحكيلي كرنا بسكوت ده نوعي بدن وكل دون برايس كام قيمة أنا سيد أركي سيد وحق بلاونا لايك 199 2 دولار عملوا كبلاونا صبت أقرن وحن محواي إنجليز حساب محن I don't know even why ديسكاون واي ما يركي مش كده وحلي ديسكاون واي وحل هلي كرا بسكوت ديو رنتي أد وكل بدلن ونوعي بدن وحن أدن even وح بسكوت عن حتى إنه جرميلهن qaybtan sidoo kale waxa laga heli karaa noocyo kale oo ii kana badan oo buskud laga heli karaa reer diaspora maxaa caan ah buskudkan caan miyaa soo sheegay qayb ka mid ah soo qara waxaa la dhahaa Britannia magaciisa ma aqri karno
كان على هلي كرا سدو كلا ريدز يوحيابا على هلي كرا إن شاء الله وحتاجد دونا قيادة كواد نمبر ون سلسة عنا guys so let's see okay now we arrived the second the last section or number one section which is called beverage وحواي قيادة أو عبيتان هذا لهلي كرا وحلا هلي كرا نوع كسر عبيتان أكو فكر جريته هذا كنا شاي قربها وحكسر عبيتان وكلي كرا مشان هل كان بيدق وحكام وضع عبيتان دي ديزاني express wax badan ka maqaroontii kan macunti macabtiin ee diaspora ana magaciisa ma aqaano ee qaybo kala badan aad sidoo kale jiro caanahan oo kala jiro oo made in adid miya caanaha suud arabiga la sheegay miya kuwan oo kala jiro dhankan sidoo kale wax ka arki karnaa waa sidoo kale cabitaanadii waxyaabii lagu qasi lahaa kafee iyo kala laga heli kara waxyaabo badan aad jiro okay qaybtaas waxay ahayd qaybtii number 1 waxaan oo dhiman qaybo kala badan أصل صعب إن شاء الله وحياة بدن وعجيب أركض أنت إن شاء الله let's see habay haddana waxa joognaa qaybtan oo alaabta guriga loogu talagalay ah miisaska frinjeerada iyo geedaha markaas oo fake aha aad joognaa miiskan oo kala hadarad iyo kuraaskiis oo qadada ah waxa la gadaa markaas lacag gaareeyso $240 waxa waa miiska oo kuraaskiis la socdo wax dhan waaye qaybtan hal mar oo baxno waxaan fiirneynaa ubaxyadana fiirneynaa ama caleemankan fiirneynaa caleemankan sa u jeedid kan oo kala hadarad inaad gadatid lacagtiisa hoose ugu qoran tahay oo kam u jeedno waxyaabahan oo kala hada u jeed hada in aad gadan rabto kala kan oo kala hada qaadanaysid lacagtiisa waxa waaye lacag gaareeyso $22 iyo bar ayaa la iibiya kan oo kala asagana runtii aad u fiican yahay dadka sameeynaa fiidiyowyada kale aad u jecel yihiin inay xafiiskooda ka soo muuqdaan cagaar kan oo kala asagana waxa la iibinayaa hada idin fiiriyo waa $88 iyo 7 senti aa la iibinayaa markaas frinjeerada hal mar fiirneyna okay come on okay qaybtan hadda waxaan ugu soo muuqdo frinjeeradii xafada la dhigan lahaa ee wax qaboojin lahaa frinjeerkan oo kale sidaan u weyn hadaa rabtid oo qayb kasta leh asagana waxa waaye $350 waaye wuxuu leeyahay laba qaybood oo kore iyo hoos wuxuu leeyahay saddex qaybood